her ad meel walbo joogtaan waa n horta waxaa rabaa waxaan uhambalyaynayaa madaxweynaha afarti sano ee soo socoto ee galmudug waxaa arkay dad xasi maxamuud af lagaadeehayo mahad salaad oo shirka iska asilay oo yihi aniga waxaan rabaa inaad igu taageerto xasanow inaad noqdo madaxweynaha galmudug waan ku taageersannahay asaga shalay ninka na taageersanaa waa dhegta nagala warramaaye maalinga ilahi kurayahay aan raadinayna madaxweynaha ummadda soomaaliyeed wa ninka inta noo soo dhawaada dhega wangu sheeg waa udhawaahn dheg waugu sheegna lacaga kugarab istaagna ciidara istuduwaana ninka caasimada galmudug iskale uusamareebleyawaa nin cyr wa nika abgidi ugu badan wa nimana habgidi ugu dacadsan cy maamed bdi magaa bgidi b budey kn b cayr maamed iyo saruur waa nimandadwalaalnimada jecel waa nmanhawinima ku weynaha kugu soo adgudbeynin hadaa ku adgudubtan is kaceliya lakin yrim dhaqan mudloodaa ly ayaga da maanta cayso wiligoo amaan kaama rabaan mudloodkana waa sida ta labaad hasa sii iyo nin mahadsalaad waa saaibo anaga maha salaad nafta hurayna mahal isku darsay aso asimad le o caasimada galmudug le aso m ilauroya a wali aa buhw aa buur ku tiirsanaa asagoo mudulood herab ku daaban asagoo ilaha kur waaa ka dhashay nimanka habargidu ugu badan ceer mahamed ka dhasha tobankii cayru ka dhasha ya caasimadiia le haddana anagoo leh gobolka ugu weyn galmudug galgadud anagoo iskalehoo muduloodaa taageersan balyaa wax ka bedeli karo marka bakumisa nacuna muga nacuna dhege ina keensataa nacuna sheegaad mak dambe firi

waa haliyaayahawiye waa taageersannaa adiga nac jeclow nacbow wax naga gala male a waa taageeraynaa naftaan uhuraynaa yaa diidi karo anooo waxaale gobolka ugu weyn oo maare ila ho galguduud iskale ha taageersan anooo madaxweyne ummadda soomaaliyeed ha taageersan anoo mudulood heraada oo duubka duubka soomaaliyeed ha taageersan haye asagana waa ninka caasimadda galmudug iskale waa nimanka habargidir nink ugu badan ka dhashay marka bahqumise isdaldala ha isdeldala murka ha idin kaa bahkumis iyo balaaya daldala jirteen isdaldala war waa imsalaama dhamaanteed